kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba aad ka joogtaan iyo waqti walba ay idii tahay oo wacan hadii ay duhur ku tahay duhur wacan hadii ay habeen ku tahay habeen wacan hadii aadan weli soo toosin oo aad hurdo ku sugan tahay nasamo ku soo toos halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan oo channelkiina siriicaad ku soo dhawaada mar kale iyo video hor leh waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan hadii ay tahay marka kugu horeysa aad channelka la kulanto ama aad la kulanto subscribe noo saar videoga hadii aad ka heshayna si share garay oo la wadaaga asxaabtaadii laagtana waa xaqiina waxaan rajaynayaa intaba hadii aad kamid ahayd oo aad maalin walba hawshaas ay noo qabatina kun jeer ayaad mahadsan tahay si kastoo aan idinku mahad celiyana ma gaari karaa baalkiina maanta waxaad tolo falanqayn doonaa ama miiska inoo saarin barnaamijkeena falanqayntana aan kaga hadli doonaa waxaynu kaga hadli doonaa labadii fanaan ee ku sugnaa Djibouti mid uu u dhashay midka kale tana waa uu tagay waana Sharmaboy iyo Maslax Mideeye xaalkooda xaguus ku dambeeyay waxa jirtay sida aan markii hore idin sheegay in labada fanaan aad moodidba in ay jaantay ciribta ay isla heleen oo maanta ay marayaan meel ay ku naaloodaan guusha ay wada gaareen sida wada jirka ah waxa jirto maanta in ay magaalooyinka ama gobolada ay ka kooban tahay Djibouti in ay ku soo wada mareen cagta ay mariyeen oo ay ku qabteen bandhigyo loogu wada xaaraya ama loogu gogol xaarayo doorashada la filayo in ay Djibouti ka dhacdo oo sida ay muujinayaan ay aad u taageersan yihiin xisbiga akhtarka ah oo uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Djibouti waxa jirtay meelo badan oo ay tageen fanaaniinta oo ay aad u laxeen waxaana kamid ah gobolada waaweyn ee Djibouti waxayna kala kulmeen amaba ay soo bandhigeen ama ay isugu keeneen meesha taageerayaal aad u fara badan oo run ahaantii madaxweynaha oo la yaabay tacajabka iyo wacdarooyinka ay dhigayaan bal horta marka ugu horeysa daawasho wacan akhbaar ayaan idinkaga hayaay اسماعيل عمر جيل اوتليا مدحضو حنقدانا بكلي رجبتي دول ديب ملي وحنا حتى وعرفت لي وحكلي انا واكلي يا كلي اسماعيل عمر جيل sida soo aragteen waa aragteen bulshada iskugu soo baxday iyo taageerayaasha ay hor keeneen meesha intaasi kadib waxa jirto warar sheegaya in ay haystaan ballanqaadyo aad u waaweyn oo uu ballanqaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar Geele mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaan rajaynaynaa in uu mar labaad uu ku soo bixi doono ama uu ku guuleysan doono tartanka adag amaba doorashada ka dhici doonta Djibouti waxaana leenahay soo bax umadaadina sida aad ku shalay ku waday iyo si ka sii fiican ayaan Ilaahay uga baryaynaa waayo dhulka ee Soomaalida ay degaan waxaan jeclahay mar walba in ay noqdaan kuwa isku xiran kuwa maskaxda iyo maankaba iskala socda sababtoo oo ah waa dad isku af ah isku diin ah isku dhaqan ah oo run ahaantii aad iyo aad u walaalaysan Sharmaboy iyo Maslax Mideeye intaas kadib ma intaas ayay ku ekaayeen aaway bandhigyadii laga filayay ama barnaamijyadii laga sugayay ee ahaa in ay show iyo heesa ay ku qabsan doonaan maxaa kasta ka mashquuliyay mashquulinta ugu weyn oo la sheegay ama la soo hadal qaaday ayaa waxa ay ahayd in ay soo dhaxgashay barnaamijkii aad wada ogeedeen ee doorashooyinka laakiin markii ay taasi dhamaato wacdarooyin adag ayaa ay ku ballan qaadeen in ay ku soo bandhigi doonaan Djibouti waxa kamid ah hees waxa jirtay run ahaantii in yar soo baxday oo aad loo hadalhayo oo ku xayeysiinaya amaba oo kor ugu qaadayo fanaaniinta ay ugu qaadayaan dadka reer Djibouti waana tan ee daawasho wacan sida reer Djibouti jaake xarake dadxan lagu ma arke Allahu barake reer Djibouti Allahu barake Allahu barake barake reer Djibouti Allahu barake akhyaarta ila arka arta goobti lagu goyn jiray garta wadu bogi doonta soo barta balbal ku wii badi jiray jarta si yaleenta galab
jabuuti jaswila aabiyo hooyo maanilawa miyagaatay karawala koos waxaan nahay dad walaala waa sidee jabuuti saasa waasa iyo saasa sida aad soo aragteen labadan fanaan waxaadba moodaa in ay si aada isugula haystaan waxaadna marmarka qaar aad arkaysaaba in ay meel walbaba isaga mid ay ka yihiin xagga ciyaarta xagga muuqaalka iyo xagga codadka ayay ku kala duwan yihiin laakiin waxaanu mar walba aanu leenahay guulaysta midaysnaada gacmaha is haysta ha isa sii daynina idinkana waxaa mar walbaba idin yiraahdaa ama aan mar walba aan jecelahay in aad noqotaan hormuudka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in aad hormuud u noqotaan in aad noqotaan kuwa lagu dayan karo in aad noqotaan kuwa iyaga bilowgan ay sameeyeen dhamaadkiisa ay quruxda iman doonto ay iyaga sabab ay u noqdaan fikirkiina waa xor oo waad nala wadaagi kartaa su'aasha maanta aan mar walba aan jecelahay in aan idin weydiiyana waxa ay tahay ama barnaamij walba aan qabanayno su'aasha aan idinka dhex weydiinana waxa ay tahay sidee baad u aragtaa barnaamijkan hadda ay wadaan iyo haddii ay show ku qabtaan sidee baad u soo dhaweyn doontaa haddii aad Djibouti ku sugan tahay haddii kaleetana waad nala wadaagi kartaa fikirkaaga waxa aad ka aaminsan tahay labadan fanaan waxa jirto dad badan oo soo weydiiyo oo dhahay maxaad u xayeysiinaysaa dadkan runta ayaan idin sheegayaa sababta aan u xayeysiinayo maanta waa idin ka dabageynayaa sida aan idin sheegayba caalamka fanaaniin ayay leeyihiin Soomaalidana inta badan haddii aad aragteen waxay xoog u jeceliin dadka ajaanibta qofka saas ku dhahay waxa laga yaabaa in uu taageero fanaaniinta waaweyn sida Chris Brown ama hindiga waxaan inuu taageero ama carbaha mid kamid ah oo fanaaniin uu ka taageero ama nin jilaa uu ka taageero laakiin dadkeen waxa uris loo saaray ama ay aad u neceb yihiin dadka iyaga ay ka soo jeedaan in ay horumar sameeyaan in ay cagaha dhulka ka qaadaan in ay qeyrkood gaaraan adduunka maanta waxa la isugu faanaa aqoonyahan hadii lagu horkeeno waa ina haysatid hadii lagu horkeeno majaajilist waa ina haysan kartid hadii lagu horkeeno dhakhtar waa ina haysan kartid hadii lagu horkeeno qof yaani wax walba ha noqoto waxa loo baahan yahay dad annaga ina matali karo oo maanta annaga inoo hadli karo oo annaga inta aan qabnaa aan iyaga ku soo bandhigan karno waa inaan leenahay maanta haddii aan fanaaniinteena liido oo dhulka aan geeyo oo aan yiraahdo waxba ma tihiin waxba ma noqdaan waxba ma yeelaan may kula tahay in kuwan caalamka kale inay aniga wax ii qabanayaan bas in aan leegu amaanayo fanaan Mareykan ku nool ama meel kale ku nool in amaanta uu sameesto in aniga helay may kula tahay laakiin mar walba waxa aaminsanahay qofka Soomaaliyeed wax kasta oo hela in aniga la wadaagayo magac haduu helo in aniga la wadaagayo oo la leeyahay qofkan waa fanaan Soomaaliyeed ee lama oranayo waa hebel kaliya waxa la leeyahay waa fanaan Soomaaliyeed Mo Farah aad wada taqaanaan meesha uu ka soo jeedo waa garan kartaa marka la leeyahay waxa la leeyahay waa orodyahan Soomaaliya laakiin u dhashay British intaas waa sumcad waa inaan fahanaa horta waxa meesha yaalo aad iyo aad baad u maasantiin fikirkiina waa xor waxaad aaminsantiina waad nala wadaagi doontaan inta aan fiidiyoogani mid la mid ama mid ka duwan aan ku kulmi doonana waxaan dhammaantiin idinkaga tagayaa ku noolaada cizi iyo sharaf iyo karaamo sarag dambe oo xiiso leh